waa tahay weli waxaad la socotaanti minteenna tooska ah ee barnaamijka arooyo suuban. Qaybihii dambe ayaan ku sii siqaynaa, markaana waxaynu eegi doonaa warbixinno kale oo ka baxsan dhacdooyinkaas aanu idinla wadaagnay. Markaana waxaynu yaro eegaynaa dhinaca iyo dabcan deegaanka Soomaalida Itoobiya oo aanu dhankiisa yaro qiimeyn doonno. sida aad la socotaanba, waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu qabtay kulan lagu soo bandhigay natiijada daraasado lagu soo sameeyey xogaha dhaqan dhaqaale ee deegaanka, taas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin deegaanka ka tirsan. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska qorsheynta deegaanka Soomaalida, dhammaan xafiisyada deegaankuna ay kasoo qayb galeen, ayaa lagu soo jeediyey natiijooyinka daraasadaha dhaqan dhaqaale oo si guud loogu soo sabeeyey deegaanka Soomaalida. Daraasadahan oo noqon doona halbeeg lagaga cabir qaato horumarinta aasaasiga ah iyo kaabayaasha dhaqaale ee bulshada loo sameynaya, ayaa dabcan sababaha ugu muhiimsan ee loo soo bandhigay ay tahay in loo indhabadiyo daraasada hogaaminta marti sharaftuna in fikradahoodu ka dhibtaan si natiijadu daraasaduhu u noqdaan kuwo dhammaystiran oo loogu qorsheeyo horumarka deegaanka. Wasiirka xafiiska deegaanka waa wasiirka qorsheynta xafiiska deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa furitaanka kadib kulankaasi waxa uu yahay ujeedka uu xambaarsan yahay iyo mawduucyada hortabinta u lehba warbaahinta uga warbixiyey. maanta waxaan halkan kusoo bandhignay daraasado dhowr ah oo xafiiska qorsheynta uu sameeyey kadib intii la aasaasay. waxaa ka mid ahaa daraasada dhaqan dhaqaale ee deegaanka, waxaa ka mid ahaa daraasada khariirad lagu muujinayo resourciga ama mashaariicda horumarinta ee deegaankeena ka jira. waxaa kaloo iyadana ka mid ahaa daraasad jaamacadda Jigjiga ay naga caawisay sameynteeda oo ku saabsanayd maaragtay xaaladda mashaariicda fulintoodu nooca ay tahay, qaabka loo fuliyo, qaabka loo qorsheeyo, qaabka loo dabagalo ciladaha ka jira, iyo sidii xal looga gaari lahaa. marka daraasadaasina waxay muhiim u tahay oo gasha u tahay mustaqbalka nidaamka maaraynta mashaariicda horumarinta iyo nidaamka ka shaqeysiinta mashaariicda horumarinta. daraasadahan waxaan bilownay kadib markii xafiiskan la aasaasay. waxay socdeen hadda muddo 4 bilood ah, istaajiyo badanna way mareen. markii hore waxa weeye xafiisyada bahwadaagta aan la fadhiisanay xogaha loo baahan yahay in la soo dirso baan iyaga ka qaadanay. kadib waxaa loo baxay fildhiga degmooyinka iyo gobollada iyo magaalooyinka waxa weeye kala gedisan. kadib waxa weeye xogtii lasoo ururiyey baa analysis lagu sameeyey, waa la isla falanqeeyey xafiisyada bahwadaagta, kadibna waa la isla eegay mar labaad. wallaahi tala bixinno wanaagsan oo dhaxalgala baan ka helay. runtii waxa ay nagu kordhiyeen waxyaaba badan, gaar ahaan sektorada kala gedisan, sektor walba ayaa wixii khuseeya uu ka hadlay, waxyaaba badan oo markaasii naashnaashaya oo sii qurxinaya oo sii dhammaystiraya. daraasadana hadda gacanta ku hayno ayay soo bandhigeen, annaguna mustaqbalka gash. runtii waa run, waa dee ahmiyadda ugu weyn hadda xafiiska uu taagan yahay. xafiiska qorsheyntu hadda kadib dhammaan qorshayaasha deegaanka laga fulinayo waxa uu xaqiijin doonaa inay ku salaysan yihiin baahida horta bulshada. marka xigta waxaa la xaqiijin doonaa iyadana in ay leeyihiin nidaamkii naqshadeed, naqshada iyo daraasadihii loogu talagalay inay wataan, iyadoo taa laga duulayo sektoradu. marka hore baahida bulshada iyagoo ka duulaya ayaa waxay noo soo gudbin doonaan mashaariicda ay bulshada u qabanayaan. annaguna waxaan xaqiijinaynaa baahidani mid dhaba ma tahay, goobta laga sameynaya ay ma ka jirtaa, mashaariicdani miyay leeyihiin naqshadihii loogu talagalay, miyay leeyihiin daraasadihii loogu talagalay. marka taa iyadoo laga duulayo, mashaariicda waxaan u kala sameynaynaa ahmiyad. kuwooda marka ku baasa ayaa waxaa loo qaadan doonaa in loo gudbiyo stage-ka labaad ee ah in miisaaniyad loo qabto. qaarkood waxaa laga yaabaa inayna ku baasin, kuwaasi markaa in dib loo celiyo, isla markaana shuruudihii iyo nidaamka loogu talagalay lasoo waafajiyo ayay noqon doontaa. marka habraacaan hadda yeeli doonaa noocaas noqon doonaa, in mashruuc aan daraasad lahayn layska dhaqangeliyo, in mashruuc aan naqshad lahayn la fuliyo oo miisaaniyad badan lagu bixiyo, kadibna uu fashilmo, hadda kadib inaan ka wada halgelino ayaan u baahannahay. waxaana jeclahay inayna dhici doonin mustaqbalka. xafiiskanina runtii hadda intii uu jiray wuxuu dadaal badan ka sameeyey in xogta mashaariicda horta lasoo ururiyo. wuxuu kaloo dadaal badan ka sameeyey
in dhibaatooyinka mashaariicda jirta laftigeeda la soo ururiyo oo la soo qoro. maanta waxaan haynaa xog dhammaystiran oo ah xafiis walba ayo mashaariicda uu gacanta ku hayo, meesha ay marayaan, heerka fulintoodu nooca ay tahay, iyada oo xogaalnimo dheeri ah weliba aan ku darayno, maxaa yeelay stakeholderista bahwadaagta kala gadisan ayaan la kulannaa, bulshadii baan la kulannaa, maamuladii baan la kulannaa. Marka xoga ka ballaadanta xafiisadu hayaan baan soo ururinaynaa, taasaan soo bandhigaynaa. Marka nidaam iskaashi ah oo sektorada kala gadisan, bahwadaagta kala gadisan, bulshada, dadka hawsha u qabanaya sektorada, iyo annaguba oo midaysan ayaanu hadda kadib ku wada shaqayn doonaa si meesha ay uga baxdo dhibaatooyinkii qorshe xumida, dhibaatooyinkii fulinta mashaariicda, iyo dhibaatooyinkii dabagalka iyo natiijo ka keenida mashaariicda haddii lahayd. waa tahay gabagabada ayaanu joognaa deegaanka Soomaalida aynu kasoo yaro laabanno docda kala hargeysa oo daliskeeda ayaanu eegaynaa. markaana tababar ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadu ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha Soomaaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. kulankaasi oo muhiim ahaa oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda ka tirsan Soomaaliland ayaa waxaa gabagabada ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha Soomaaliland oo ka hadlay muhiimadda tababarka kani waxa uu ka dhigan yahay iyo sida ay tahay dhalinyaradu inay uga faa'iidaystaan tababarka ay ka heleen inta uu socday aqoontii kala duwanaa oo madasha runtii loogu soo bandhigay wasiirka dastuurka Soomaaliland oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi. dhalinyaradan quruxda badan ee kasoo qayb gashay tababarkan maanta, saxaafadda, xoghayaha, agaasimayaasha, agaasimaha dastuurka iyo ciddii kale ee wasaaradda ka socota, dhammaan marti sharafta halkan joogta, laybrarigan quruxda badan ee lanagu casuumay, waayeelka iyo odayaasha kale inala jooga, garyaqaanka nala socda oo garyaqaan Khadar, insha allah waa isbaran doontaan ama imikaba TV-ga iyo raadiyoga ka taqaaniin, dhammaantii ma mudanta halkan kasoo qab gashay. waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. salaan kadib ilaahay baa mahad iska leh, isagaynu u mahad celinaynaa. waxaynu haysanaa wax qaaliyahoo aan la iibsan oo la dooran oo ilaahay isagu dadka u dooro oo waa iimaanka iyo islaamnimada. taa ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. waxaan kale oo horeysiinayaa waxaynu u baahannahay adduunkanna inaynu guulaysanno, aakhirana guulaysanno. soo labadaasoon uma baahin, ma wax kalena u baahanna. iyadana waxa weeye runtii kitaabkeena ee diinteena noo sheegtay, dastuurku sidaa ogtihiin qodobka shanaad ee dastuurkeennu wuxuu leeyahay, waa ka akhri doontaan ama iminkaba taqaaniin, wixii kitaabkeenna diinteenna ka hor imanaya waxba kama jiraan weeye. marka dastuurkeennu inagu kitaabkeennu ku qotama. waxaan jeclahay runtii inaan in yar taariikhdeenna maxaa dhahay dib ugu noqdo, anigoo garanaya inaad tiin aqoonyaha wax badan akhriyey oo wax badan la socda. haddaynu eegno innagu inta la garanayo dadkii hore, markii hore waxaan isku ahayn dad xor ah oo muslim ah oo reer miyi ah ama beeraley ah oo dhulka iska degan oo deegaankiiba uun dee oday uun xukumo. kun iyo sideed boqol iyo afar iyo siddeetankii sidaa garanaysaan ayuunbaa markii Yurubiyaanku ay qaaraddan barwaaqada ay garteen inay qaybsadaan, wuxuun baynu ka mid ahayn dadkii qaybta loo helay, waxa weeyaan Ingiriisku innaga inagu soo horreeyey. waxaynu ognahay oo taariikhda ku aragteen in odayaasheennii berigan noolaa Ingiriiska badda berbera ay kaga hortageen oo ay ku yidhaaheen haddii aad dalkayga soo degayso waa inaan heshiis galaa, oo ay garashadaa lahaayeen iyo muwaadinnimada iyo raganimada iyo ilbaxnimada, oo waraaqo may haysana aysan wax kaga qoreen. waxaa ka mid ahaa waxyaabaha ay ka qoreen dalkan inay Soomaaliland dadka halkan degan leeyihiin,
oo isagu yahay dani yimiyo marti waxay qoreen in aan halkan qof ingiriisi ku dhalan karin iyagoo la garashada qof hadduu meel ku dhasho inuu muwaadinimada xaq u leeyahay wax badan bay qoreen xataa waxay qoreen oo iyaga runtii markaa aan ku ammaanaya inaan jaamacada laga dhisin iyagoo ka baqayay in dadka la bedelo oo maadaama afkaartiisa afkaar kale lagu shubo adduunka badankiisana way ka dhacdo inta Faransiisku gumaystay sidaa ogtiinba wax badan badan baa laga bedelay dhaqankii iyo diintii intaba taasi horta waxa weeyaan mujaahidnimay ahayd iyo muwaadinnimo dalkeenna iyo odayaasheenna allah u naxariistee ay sameeyeen markii ingiriisku uu xoogaystay uu dalkii xukumay oo wax badan maxaa dhahay inkastoo la yidhaaho ama ay tahayba aynu ku kala duwanayn wadamada qaar oo Somaliland British Protectory iyo Somaliland British Colony waxba hadda u dhaxaya dhinaca sharciga oo innaga maxamiyad baa laynagu tilmaamaa iyadoo ay sidaa tahay dadkeenni dee waxay u arkayeen in dal la haysto oo la xukumo oo waxa weeyaan la haysto sidaa daraaddeed waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo xornimo doon ah oo la doonayo dadkan inuu xor ahaado aayihiisa uu ka tashado taasina runtii oo ay u bareedho quwadihii markaa adduunka ugu weynaa oo ingiriisku kow ka ahaa iyadoo saanada hubeed iyo ta dhaqaale ee la haystoba aad qiyaasi kartaan haddana waxa weeyaan caqliga wanaagsan dhiirranaanta iyo dal jacaylka iyo diin jacaylka iyo dal jacaylka iyo dad jacaylku wuxuu ku kallifay inay go'aamada adag qaataan waxaa ogtihiin in waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdillaah Xasan oo hogaaminayay dhaqdhaqaaqii gobolnimo doonka ee Daraawiishtu inuu ahaa kii ugu cuslaa ee geeska Afrika ee xorrimo doona ee doonaya inuu dalkiisa waxa weeyaan ka xoreeyo waxa la yidhaaho gumaysi oo ay dadkan yeeshaan qaran madax bannaan oo aayisa ka tashada muddo 22 sannadood ayaa lagu jebiyey sidaa la socotaan iyadoo ay tahay dalka Soomaaliland dalkii koowaad ee loo adeegsaday diyaarad duusha oo samada wax ka duqaysa waxaa halkaa laguma joojin oo lama qancine waxaynu ognahay in xarakaad dhaqdhaqaaq fara badan oo xorrimo doona oo doonaya dalkan inay dadkiisa xoreeyaan ay bilaabmeen waynu ka tilmaan karo nimankii culimada ahaa Sheikh Bashiir iyo ay hogaaminayeen iyo nimankii aqoonyahanka ahaa Faarax Omar iyo ay hogaaminayeen waxa ay soo socotay muddo dheer waxa ogtihiin waxyaabaha dalka lagula dagaalamay Ingiriiska ama dadka lagu guubaabiyay ee lagu dagaal geliyay inay chan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub abka Dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahood ugu helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed